assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xogsiido oo idinkaga imaanaya xarunta tv ga cba ee magaalada muqdisho waxaana barnaamijka ku dul istaagi doonaa qodobo la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda doorashada soomaaliya annagoo si gaara u eegi doonaa murankii muddaba ka taagnaa doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada garbaharey go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland ee sit iyo sidoo kale muranka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada qaarkood kuwaas oo isku khilaafay waqtiga la qabanayo munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada golaha shacabka iyo isku soo aruurinta xogta xildhibaanada la doortay ee deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada. waxaa barnaamijka marti noogu ah islamarkaana nagala qayb galaya Suleymaan Cabdi Badal oo ah falanqeeye siyaasadeed si dhowna ula socda arrimaha doorashada. weliba waxa uu si gaar ah ula socday oo aan wax ka weydiin doonaa murankii doorashada garbaharey, go-aanka Jubbaland ay qaadatay, iyo xilligan waxaa ku soo beegay. Suleymaan Cabdi Badal, soo dhawow mudane, waxaa moodaa albaab kale inuu ku furtay doorashadii iyo qaabkii u socotay iyo rajadii laga qabay in lasoo afmeero doorashada golaha shacabka. guddigii doorashooyinka heer dowlad goboleed ee sit go-aan buu soo saaray, waxay yidhaahdeen laba asbuuc kadib waxaan qabanaynaa 16-kii kursi ee yaalay garbaharey. doorashadoodii lama sheegin meesha ay ka dhacayso. isfaham siyaasadeed oo la gaaray oo la shaaciyey oo dhinacyada arrintan ay qusaysay media looma soo gudbinin. balaadaha reegada iyo xogtoodii haya deegaankiina in dhow la socda. meeshiis baa dhacay, ma wax kalaa isbedelay, ma reegadaa tanaasulay, xagee wax ka yimaadeen? bismi illahi raxmaan raxiim. waa mahadsantihiin tv-ga c b a. run ahaantii arrintaas iyadaa waan arkaynay xala guddiga doorashooyinka ee sit ee dowlad goboleedka Jubbaland inay soo dhejiyeen kuraastii taalay 16-ka ahayd gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey, iyagoona xusin halka ay doorashada ka dhacayso. waxaan u arkaa arrinka asaga ah arrin run ahaantii ujeeddo iyo hadaf ka dambeeya ay tahay in uu cadaadiska beesha caalamka ay ku hayso ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaan uu maaragtay barasharkaas isaga dhimo. hadday u suuragashana waxaa ka go-an inuu doorashada uu ku qabto isagoona cidna kala tashan, cidnana wax ka weydiin magaalada Kismaayo. run ahaantii de wax is-afgarada oo hadda Axmed iyo siyaasiyiinta ama maamulka gobolka Gedo ay ka gaareen arrintaa iyada ma jirto, kamana gaari karaanba. waayo deegaan doorashada gobolka Gedo ee Garbaharey wuxuu ahaa heshiis 17 Sebtembar lagu heshiiyey dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. heshiiskii asaga ahaa iyo habraacyadii loo dejiyey yaana la rabay in la mariyo, Axmedna uu maro. asagana laga sugayay Axmed in uu fuliyo wixii lagu heshiiyey. cid hadda gorgortan kale kala gelaysana ma jirto, mana muuqataba in gorgortan Axmed lagala galo. waayo waxaa looga fadhiyaa wixii shalay lagu heshiiyey oo dalkan doorasho uu ku aaday oo heshiiskii 17 Sebtembar ahaa oo laba deegaan doorashada oo magaalo magaxyada maamul goboleed kasta magaalo madaxyadiisa ay ka dhacda ah in taa la fuliyo. maamul goboleedii kale waa fuliyeen saad ula socotidba. koonfur galbeed baraa way ahayd goobtii labaad, waa ka dhacday doorashada, waan dhammaystireen. galmudug gaalka ayay ahayd, ayadana sidoo kale way ka dhacday doorashada. hir shabeelle ayadana beledweyne ahayd, way ka dhacday. Puntland boosaasi ahayd, way ka dhacday. cidda weli aan heshiiskii fulin ee hor taagan waa Axmed Madobe. Axmed asaga waxaa looga fadhiyaa in shalay wixii lagu heshiiyey oo weliba reer Jubbaland waa laba garab, iyagoo diidan oo Axmed waqtigiisa uu ka dhammaaday oo Axmed
asaga uu is doortay lagu qasbay dawladda federaalku ay ku qasabtay in reer Jubbaland ay afka gacmaha intee ka xirto Axmed asoo aan sharciyad u haysan rabitaan shacabna aan haysanin doorasho sharciyana aan ku imaanin inuu maamulo doorashadii dalka ee reer Jubbaland mar haddii dawladda federaalka ay maqoonisay shacabka reer Jubbaland wixii shalay lagu heshiiyeyna Axmed hadda uusan diyaar u ahayn inuu fuliyo waxay ila tahay haddeed hadda arrintu waxay u taalaa shacabka reer Jubbaland dawlad federaal uma taalo go'aanka aan ka qaadan doono haddii ilaahay yiraahdana ama reer Jubbaland shacabkooda ay ka qaadan doonaan ama maamulka gobolka Gedo way iska caddahay wayna soo baxday xalayta wareegta ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo wuxuu ilaamiyey in reer Jubbaland odayaasheedu dhaqanka ay isugu yimaadaan deegaan doorashada Garbaharay si loogu doorto 43 xildhibaan ee Jubbaland ay lahayd maadaama heshiiskii 17 Sebtembar lagu heshiiyey Axmed uu ka baxay awalna dawladdu ay af duubtay shacabka reer Jubbaland Soomaalidu waxay ku maamahdaa xaq haddii afka la qabto feero ka dilaaca marka tan waxa weeye waa xaqii oo feeraha ka dilaacay waxa Ilaahay mahadiisa annaguna ku qanacsanayn Axmed inuu maamulo doorashada annaguna ku qanacsanayn in Axmed Jubbaland tala laga weydiiyo in maxaa la ii sheegay asaga maantayto uu ka baxay waxyaabihii lagu heshiiyey oo dawladda federaalka iyo asagu ay ku heshiiyeen iyo madasha shacabka reer Jubbaland arrinta ayada ah ay ahayd mid lagu qoorqabtay oysan raalli ka ahayn marnaba doorashadan hadda laba asbuuc kadib ay dhacaysaa laba sheeginse waqtiga meesha ay ka dhacayso xaggee waa loo badin karaa inay ka dhacdo wallaahi kolay waxay ila tahay haddaan dhaqan aqaano Axmed Madobe su ku fikirahay un laba goobood buu rabaa inuu mid ku qabto oo weliba midda u horeyso oo balaam eega u ah waxaa weeye Kismaayo balaam biigiisana waa Elwa marka waa sida asaga sidaas hadda warqadda ay u dhigan tahay waxay ila tahay marka haddii talaabadaas uu qaado wuxuu kala kulmi doonaa cawaaqib xumo aad u weyn waayo dadku hadda way soo joodaan way dadka iyagoo soo jeeda oo maxaan ku yiraahdo ku fahmay meesha u socotid madaxweynihii Jubbaland weeye maxaan ku yiraahdaa si walba waa adinku dhaleela weyaalo badan baa maxaan ku yiraahdaa madaxweyne arka dad badan baa aqoonsan caalamkii baa waxaan ku yiraahdaa iyo wakiilada beesha caalamka waxaan ku yiraahdaa dee cilaaqaad la lahoo waxaan ku arrimaha Jubbaland wax ka weydiinaya marka markaan halka kaga soo harno sharciyada madaxweynaha adinkii soo halkii in la waayo qayb kama tihidin haddii aad ogolaan diideen guddiga doorashada inay yimaadaan hawshii doorashada la qabto la iska fahmo wixii hoose la yiraahdo war Soomaaliya dhammaan soo eegaysa waxa kan aan bal fududayn waa mahadsan tahay waxay ila tahay hadda sharciyada uu yahay iyo waxa hadda uu ku sugan yahay waa wax la wada ogyahay waa labadii sano ku meel gaarka ahayd oo madaxweyne Farmaajo uu siiyey Axmed asagoona cinda kala tashan baarlamaana marinin asagoona baarlamaana marin kala tashan bulshada reer Jubbaland ee Axmed isdoorashadiisa ka hor timid labadii sano oo ku meel gaarka ahayd oo uu siiyey weeye horta wuxuu ku maamulayay labadiina waa ka dhamaatay waxay ugu ekayd 22 August 2021 xilliga labada sano sharciyad maantayta uu haysto oo wax ku maamulaya Axmed ma jirto wuxuu xaq u lahaa in ummadda laga qabto meel laga istaajiyo doorashadan uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha maadaama isaga uu mas-uul ka ahaa si kastaba ha ahaato ama si kastaba ha ku dhacdo inuu maanta sii maamulo Axmed oo wax laga weydiiyo Jubbaland iyo doorashadeeda waxay ila tahay soo qayb kama ihidiin adinka reegada ah
إن حل جارو أو دور الشدي لقى جارو أرنتا وحوي حل كمنهن وحن حل عوا هين وحبل وهشي هشيش كدوية تمن سبتمبر بيال وحيا لكيف فرسماء بيدبا محل إيش مي شنو تمكن اللي هيتون كده الله الساري جدجا ككوبان أفرت معمل قبل الوزير أرهم جدهود وزير كريمها جدها كونفور قلبت وزير كريمها جدها بوتلان وزير كريمها جدها جلمدو وزير كريمها جدها هير شبهلا أي جدجا سب رئيس وزير هو أم جعابي إن حل ككانان محل دورشدي يقلافك دورشد يالو إنه يحبراع النظام أي أسميان سي دورش قرباري أو غلاب قدقي محال لا إيشي قرباري ويتاقين شبالان كسماعي ويتاقين قربارينا ويتاقين ويلا كل ميان لين عيادة وحي سو سارين دوكومينتي وحي قرال وحي كينين إن أحمد مدوبة ومقا عابا قدوميها يه قدومي وينك دقمدا قرباري بلشدون أيقو أي إسكسو نحساران بلشدون ayaga iska soo dhex saaran afar xubnood oo bulshada ay iska soo dhex saarto oo axmed uu ka doorto gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenki saan uu ku soo magacaabo kadibna gudigiisa doorashada ee siid uu u diro deegaanki doorashada amnigeedana ay la wareegan oo masuul ay ka noqdaan ciidamada amnisoma booliska iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed heshiiska nimankii gudiga farsamada ha ay keenayn oo loo diray oo soo ansixiyeen ولا تشي لو هذا نعكدب حال لا إيش وحوي كان رئيس وزاري رئيس وزاري أحمد بوجود بي أحمد أسمع مركب وحال جربي وحاله الشيء إنه فليه عقبضه ماش أكجرته وأحمد ما أهم برشده قوي كده رئيس جدو أدفع لي وحاليا أنا لقول دليل يا جودك حقيقة رادين تور الزارة هو مجاوي مركب كسمائية تجين جربهري إلو ديدي وقدومه een gobolka oo afkiisa oo warbaahinta uga sheegay yiri ma aqbalayna inay waan halkaasna waa ku dhaliilintii okay waan maasantahay runaanti waxaan maleynayaa gudigaasi ma ahayn gudi sharci ah wuxuu sharci ku ahayn nidaamka loo maray iyo waxa loo magacaabay markaas ku leeyahay wixii assessment iyo heshiisyo iya hab raaciye loogu talagalay la soo maray ra'iisul wasaaru hore u magacaabay weena soo dhameystireen gacantii u galiyeen asaga tagay garbaharay kismaayana tagay adeeyayna garbaharay inay nabad tahay doorashana ka dhici karto waa duubanta waxa la reey markii ra'iisul wasaaruhu in axmed uu ku qasbo wixii lagu heshiyay oo axmed laga rabay gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenkii degmada garbaharay iyo gudigiisi doorashada inuu garbaari u soo diro risuuraha laga rabay shaqada lahaa wax kasto assessment ah oo ama xaq nabad gelyaha ahaato ama xaq amkaaniyad iyo farsamaha ahaato doorashada deegaanka oo dhici lahayd intaba waa la soo sameeyay risuurahaana afkiisa ku sheegay in garbaari ay nabad tahay doorashana ka dhici karto shacabka gobolkana ay u diyaarsan yihiin doorasho dhowr hameen buuna bariyay saas markay taa marka ma ahayn marka uma baahnayn assessment labaad iyo gudi labaad in gada loo saaro waxay ahayd mid baalmarsan wixii lagu heshiyay iyo nidaamkii hore oo la maray oo waxba laga fulin siyaas darteed xaq bay u leeyihiin marka wixii aan sharci ahayn aanan qaban inay rigada diidan taasaa keentay marka in maxaa la ii sheeg rigada ay diidan hadii ra'iisul wasaaruhu u diri lahaa gudiga doorashooyinka heer federaal oo barnaamijkan uu xilsaar la xaq bay u leeyeen ila doorashada iyaga masuulka xaq bay u lahaayeen laakiin wuxuu ku dhaxdaray xubna kale oo xafiiskiisa ka socdo iyo xubna jumla ka socdo kow door lagama siinin deegaankii la aadahay dadkii u dhashay wax door ah oo gudigaas ay ku lahaayeen ma jiraan siyaas darteed marka intaas oo qodob oo gudigaas uu ahaa ayay shacabka gobolka geda u diideen inuusan gudigaana sharci ahayn maxaa la ishay xaqna ay usan lahayn in loo soo diro ayna ku qaadaceen ama santa doorashadan garbaharri wax badan bay hawlihii doorashada iyo qaabkii loo socday iyo nidaamkii iyo waqtigii la lahaa waxaa lagu dhameeyey mar walba rajabeel bay ka dhigtaayo ayadoo la isku qabsadaa
meesha buqtada ku jirta ee doorashada garbaare 16 ka kursi la isku haysto hayda marka aad adigoo dhinacna taageerin axmed ee farmaajo waxaan ku jiraa gudoomiyaha gobolka koona adoo aan taageerin oo dhexda sida ay tahay runtu u abaaray maxay tahay boosaaso markaan sala soo qaadano dhig baa ku daatay madaxweynaha jubbaland waa tagay puntland waa tagay afwan isimadii waa la kulmay wixii dhibaho dhacay teena dad dhintaan wax ka culus ma jiraan hal baa la gaaray doorashadii waa la qabtay iyo magaaladaas dhibaatadaas ka dhacday dadka sidaa ma isugu tanaasulayaani maree jubbaland ma isugu tanaasulaan oo waxaan qabtaan maxay sataa boogta meesha ku jirta su-aashaad ay weysisay waa labaan u kala qaadaya midna waa xaqiiqda dhabta ee ay ka socon la'dahay in garbahaarii doorasho lagu qabto yay ahayd su-aasheedu anoon cidna taageerayn midna waxaa weeye marxaladii puntland ka dhacday labadaasaan u kala qaadaya markaan horumaro marxaladii puntland puntland marxaladeeda iyo marxalada jubbaland isku mid ma ahan way kala duwan yihiin waayo puntland xaaladeedu waa xaalad sahlanayd oo ku koobnayd taliye la bedelay oo diiday laakiin masiir umadeed ma ahayn madaxweynahana lama diidanayn shacabkeedana ma diidanayn reer bari laakiin khilaafku wuxuu ka dhexeeyey taliyihii BSF-ta iyo madaxweynaha oo bedelay yuu khilaafku ka abuurmay ayadiina isimadii baa xalliyey oo go-aan ka gaaray marxaladaas marka marxalad iska sahlan bay ahayd sidaasaana marka ku suura gashay in doorashada ay qabsoonto marxalada jubbaland ayadu waxa la isku haysta waa masiirkii jubbaland bulshada reer jubbaland 12 sano yuu axmed madoobe yuu taagan yuu hor fadhiyaa saasaa marka waxaysan u sahlanayn 12-kaas sano waa saddex doorasho wey oo min afar ah saddexda doorasho min afarka ah afarta ah mid rabitaanka shacabka ay ku doorteen ma jirin intaba asagaa iscaleema saaro is doortay waxaana kuu daliila madaxweyne sheekh shariif yuu ku bilowday oo la bilowday sheekh shariif waa tagay waxaa ku xigay xaji sheekh maxamuud khilaaf baa kala dhex abuurmay iyadoo si u taagan tahay waa xasin tagay farmaajaa yimid khilaafkii baa meesha iska taagnaa hadafka marka wuu ka weyn yahay marka waxaad kaloo arkaysaa inta maamul goboleed oo madaxweyne isbedelay maamul goboleed ee kale min saddex madaxweyneha isbedelay intuu axmed joogay dowladii federaalkeedna saddex madaxweyneha isbedeshay marka arrintu way ka mugweyn tahay waxaan jubbaland yaallo ma ahan wax arrin soomaaliyeed ah waxaa ku jiro faragelin shisheeye oo dowladda kenya ayaa haysata jubbaland axmedna meesha ku hayso taas yaana caddayn u ah waxay intaasoo madaxweyne ay xal uga gaari waayeen sidaas darteed marka dadkii reer jubbaland way u cuntami weyday inay ku jiraan waxa ayaga marka marxalada jubbaland waa marxalad aada u weyn oon sahlanayn oo u baahan in si fiican looga baaraandego oo u baahan si soomaalinima in loo galo oo u baahan in indhaha lagu soo joodiyo taas marka saasay labada marxalad u kala duwan yihiin waxaa kuu soo haray kuraastan waxa sababay oo diidan oo isku haysto in ay garbaarii doorasho ka dhacdo niyow runtii markaan reality iyo xaqiiqda dhabta anoon cidna taageerin ka hadlahay waxaa weeye soomaalidu waxay ku maamahdaa haddaad aragtay laba ishaysato nin baa ama wax meesha ku jira ka saarahayo ama mid baa waxaan meesha ku jirin soo gelinayo horey soomaalidu maamahda taas marka waxay keenaysaa marka in la isqabsado way iska caddahay waxaa weeye cidda mas-uuliyadda iskale waayo waxbaa lagu heshiiyey doorashaa lagu heshiiyey habraac baa loo sameeyey deegaan doorashaa lagu heshiiyey
وحوي وح أي وحكس عن لأيهين ويقول تاجن تيار أنت جذو أو مارلا وأحمد وي أحمد مذابوي وايو شرع وشيسك أقول أسجل ربي أنتو سجلين إنه يراه ده إما قبطة تن ما جل هاي أسجل جربي شرع مركو يشيسك جل هاي أحمد أسجل جربي إنه ديده وضع أفرناند وح ما أنت أورادين هاي مركز أوبانه أوبا يأفرناند إنه كجرجر تم لكن هدي مره يشيسك أصي هاي أحمد حواجب كوا إنه فلي يشيسك هدو ديده هدو عاد أحمد إنه هرتاعين هدورشة إني كذا كربار كذا way doorashada waa dhacaysa kuraasti ama eel waxa loo dhigo ee dollar waxa loo dhigo ama waxaan ku dhahay balad xaw hal laada ama kismaayo hal geey ama muqdisho ee xeer gedo hadii meel kale ay ka dhacdo garbahaar ay leeyahay adinku bal waxa weeye xaqiiqni ka socon weeyday sida waxa weeye gudiga doorashada ay markan ka soo fiirino iyo jubaland dhankooda ka soo fiirino waa sida ay urahadoodu dhacayso ee maadaama garbahaar sidii ay rabeen ay noqon weeyday oo ay meel kale go'aansadeen ay ku qabtaan reegida maxay qabayn sameeyaan taa waxa cadda wax mugdi ku jira ma aha ee mar hadii wax lagu heshiyay ahmed uu ka baxo reegadan hadii uu xaq u leeyahay inuu doorashada qabsadaan iyo gudiyada doorashada qaban lahaa inay qasameystaan odayaasha dhaqankana waa joogan weliba reegada ma ahan reej jubbaland oo dhan 43 xilliban ee jubbaland ay lahayd waxa lagu qabanaya garbaari iya golihii wada tashiga ku metelahaya iyo gudigii doorashada keenaya mise qabiilka dhexdiisa isagu dayay Soomaalida Jubaland ee degto ayaa odayaasheeda dhaqanka iyo aqoonyahanadoodii wax garadkooda siyaasiyintoodii yaa qabsanaya doorashadaas ayagoo marhaya habraaci doorashooyinka loo jideeyay waayo xaq bay u leeyeen hadii wixii lagu heshiyay laga baxay hadii qofka asaga xaq u leh deegan doorashadeena uu haysto inuu doorto maxaa la ii sheegay ninkii ku matal laha baarlamaanka laakiin hadii la ilaaliyo wixii lagu heshiyay reegada waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan hadii laga baxo laakiin waxay xaq u leeyihiin dastuuriga inay soo doortaan doorashada qabsadaan ama reej jubbaland oo dhan baan dhaho reegadaan reej jubbaland oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay doorashada qabsadaan ayna soo doortaan xildhibaanadii ku matali lahaa golaha shacabku 43 xilbanaan oo jubbaland ahay marka hadda hawshaas waa socotaa waxaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo usbuucan hadda bilaabanahay in la isugu tagi doono garbaari reej jubbaland oo dhan halkaas ay ku dooran doonaan 43 xilbanaan ee jubbaland ay lahayd haddana la helin xal oo ra'iisul wasaaruhu doorka uu leeyahay uusan qaadanin oo ah madam mas'uuliyad uu ka mas'uul ka yahay doorashadi wuxuu xaq u leeyahay ahmed haduu diiday wixii lagu heshiyay inuu asaga doorashadii garbaari qabto haduu doorkiisa qaadan waayo reej jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay doorashada qabsadaan 43 xilbanaan ku matal lahayd baarlamaanka ay soo doortaan reej jubbaland waa socdaan oo kuwa xilbanaanadu waa dooran yihiin oo hafraaci kismaayo oo ay raaceen halkaas soo kala jama noqonayso reegada kaliya ku soo aruurisa baasho markale maya waxa meesha ahmed ku doortay maan xilbanaan reej jubbaland ay soo doorteen reality weey ahmed baa doortay hal oday dhaqameeda oo 135 oday kamida oo tala uu ka siiyay iyo siyaasiyiinta kuraasta lahayd oo u tartami lahayd midna ma jirto waxay diyaar u yihiin dowlad goboleedada waxay fuliyeen wixii lagu heshiyay ama habooban ama hadayeen laakiin maadaama ahmed uu fulin waayay wixii lagu heshiyay waxay reej jubbaland xaq u leeyeen xaq feeraha uu ka dilacay inay 43 xilbanaan goorbaari ku soo doortaan hadii ilaahay yiraahdo wayna dhacaysaa insha Allah hadaan la helin cidii doorka lahayd inay doorkeeda qaadato hadii arinta garbahaari aan ka soo laabano si doorashooyinkii waxa muuqata in gudiga doorashada oo heer federaal ay go'aankii hore mar ay ugu dhawaaqeen ahaa inay ka tagayaan doorashada dil weyn waayay garbahaari oo golaha shacabka ee koramkooda duub buuxsama gudoonkii la dooranayo doorashadii madaxweynaha saal uu aadayo si xal kale markii dawladda ay timaado ama qaab kale loogu farsameeyo arintan waxaa la iclaamiyay waqtiga la dhaarinayo xilibanada golaha looda gala baarlamaanka ee munaasabadooda la dhigayo la isku keenayo dokumentiyadooda xogtooda la keenayo arintaas waxaa ka dhashay falcelin
dowlad goboleedyadii galmudug iyo koonfur galbeed oo durbaba diiday hakiyatanna een ka sar qoransan tah walaal horta waxa weeye su'aashu waa labo haddii garbaaray doorasho ka dhici weydo 16 kursina ay saas ama isbaay ka dhici weydo saas u hakadaan xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka feer federaal ayaa hadda ka hor ku dhawaaqday in lagu gudbi doono doorashadii baarlamaankii kii madaxweynaha la qaban doono waxaan lahaa guddoomiyaasha baarlamaankii kii madaxweynaha arrintaasi waxaan maleynayaa safiin u ahaa afhayeenkii guddiga federaalka doorashooyinka raaligelin buu ka bixiyey waayo soomaaliya maanta waa 4.5 waxay ku heshiisay waa qabaa'il heshiiyey wey waa isku darsaday haddii qabiil ka mid ah oo baarlamaanka ka maqan yahay ansax ma noqonahay dastuurka ku meel gaarka qodobkiisa 6-aad baana qorahay waa in kooranka uu buuxsamaa uu dhan yahay ee beelaha kuraasta iska leh siyaas darteed waxa weeye ma dhacayso cid laga gudbi karo waayo waxaan waa wax la isu geeyey waa qabaa'il baa dowladda ku dhisan tahay 4.5 bay ku dhisan tahay ma ahan wax maxaa la ii sheegay qof iyo cod ah hadday doorashada qof iyo cod tahay deegaankii hakad galo waa laga gudbi karaa dib baa loogu noqon karaa doorashadiisa laakiin tan waxa weeye waa wax la isku darsaday weyn waa 4.5 qabaa'il bay ku dhisan tahay dowladdu siyaas darteed haddii qabaa'ilaadkii wax isku darsay qabiil ka mid kuraastooda ay ka maqan tahay baarlamaanka baarlamaankaasi karfadhi ma yeelan kara mana sharcina ma noqonahay waa in lasoo dhammaystiraa taas horta taas yaa diidayso oo ma dhacayso afhayeenkiina horu raaligelin oga bixiyey oo ablajees buu ka bixiyey qaybtan dhaarinta waan arkahayay waraaq ay guddiga doorashooyinka federaalka ay soo saareen waa runtii waa waxaa la yaab kalahoo dhacayay ka midta in qof ama group waxaysan awood lahayn uu umuqoonsada ama sharci u haysan ama nidaamkii sharciga lagu heshiiyey baal marsan waa dhibaato inteeda laag weey waxyaabaha keenaya waxa weeye khilaafka abuur hayeena ka mid guddiguna iskama sameyn arrintaane waa wax xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ogyahay weye oo uu ka dambeeyey guddigu wuxuu ku hadlaa afka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wax cad weeye taas la wada ogyahay haddeed haddii guddigu asaga shaqadii loo igmaday oo carqaladaynahay oo khilaaf ku abuurahay haddii waa dhibaato inteeda la eg weeye waayo guddiga uma xaq uma lahan waxaan maanta uu soo jadwalgareeyey shaqana kuma lahan waxaa iskale door waxaa leh maamul goboleedyadii iyo guddigiisii ayaguna gurjoogti ka noqonayaan waa marki layihahda shahaada siinta waxaa shahaadada guddoonsiiye baarlamaankaasi madaxweynaha maamul goboleedka ayaa ku guddoonsiiyo oo xildhibaan walbo shahaadadiisa baarlamaanima guddoonsiiyo ayuu ay goobjoogayaal yihiin guddigii fiid iyo siidba dhaarintane dee waxaa iska leh baarlamaanka tobnaad baa leh waayo baarlamaanka dhaarintana waxaa iska leh baarlamaanka tobnaad baa leh waayo baarlamaankii sagaalaad ayaa dhaariyey baarlamaankii tobnaad markii 2016 lasoo doortay marka door ay ku leeyihiin ma jirto waxaa kaloo jiro oo meesha yaalla madasha wadatashiga wax la yihaahdo qaran ee doorashooyinkaani mas-uulka ka ah waxay ayagu isla ogeyn ama isku raacsanayn cidna goonideed uma samayn karta guddiga doorashooyinka federaalna ma samayn karo marka sidaas ayay waxay u tahay warqadan ee guddiga federaalka ee doorashooyinka ay soo saareen wax sharciga baal marsan aan sharci ahayn xaq aysan u lahayn mas-uuliyadeedan aysan lahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhaliyaasha usoo jeedisay ra-iisul wasaarihii waa tii la yidhi doorashadii wad golihiina guddoomiye u ahaa go-aanada caynkaasoo kale miyuusan gaari karin haddii oo dowlad goboleedyadii la tashadoo laga yaabo in tale la isku fahmi waayo ama la iska codbatay
maasha codku u bataana ansax oo la qaata marka raisul wasaaruhu awood uma lahan inuu asaga go'aan kaliya ka gaaro arrimaha doorashooyinka waxa uu qasabay inuu la tashado madashi shan tamaamul goboleed iyo guddoomiyihii gobolka banaadir inuu la tashado waxa taladu ay tahayna cod la geliyo aqlabiyadu codkuna meeshu raaco ayaa sax ah taasaana la qaadanaya laakiin cid gooni keliyeed wax u samayn karto ama ra'iisul wasaaraha ahaado ama maamul goboleedyada naftooda ahaadeen ma jiraanin way iska caddahay waxa meesha ku jiro waxaa laga cararayaa waxa weeye ujeedka meesha laga leeyahay waxa weeye kuraas tala kala boobay ee la kala dhacay dhinaca ra'iisul wasaaraha xaggiisa ah ayaa waxaa qeyl uu daahayaa sidaad og tahaybo kuraas buu guddiga maxaa laa ii sheegay ay celiyeen heer federaal iyay celiyeen oo joojiyeen hakiyeen doorashadooda kuraas ay kursigii u dambeeyey waa kursigii maxaa laa ii sheegay ee wasiirka gaashaandhigga laba boqol iyo afar waxaa marka waxyaabaha loo qeyldayahayo oo la rabo in qolana wax loogu raadiyo qolana looga diido waa barnaamijkaas isaga a weeyey laakiin waxaa nasiib darro ah guddigu federaalku in ushaado ay ku dhacdo hal gruub bes ah oo waxa puntland ka dhacahayo iyo waxa jubbaland ka dhacahayo weli ma arag hal kursi oo jubbaland lagu doortay ama puntland lagu doortay oo guddiga khilaafaadka ee midka heer federaalba ay arrinta ayada hadal geliyeen wixii ka dhacayna markhaati baad ku wada ahayna wax loo wada ogyahay yay ahayd puntland waa arkaysa 16 kursiya bari hal erga wada dooratay waxaan lagu doortay 2 saacadood waxaa adduun ka dhicin bay ahayd jubbaland hadee waa ogeyd wasiirkii wasiiri dowlihii xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo la taliyihii arrimaha doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaa intaks baay tagay baa loo diiday inay tartamaan kuraasta ay xaq u lahaayeen inay tartamaan lagama hadlin guddiga doorashooyinka heer federaal kama aysan hadlin arrinta ayada iyo xafiiska ra'iisul wasaarahuba kuwa khilaafaadka kama aysan hadlin waxaa marka koonfur galbeed iyo hirshabeel iyo galmudug ooga soo oray guddiga federaalku aruma garaanhaya arrinta ayada marka arrintatan haddii kuraas lagu difaacayo oo la rabo maxaan ku irahda inayna meeshaas ka soo bixin ma waxaa la isleeyahay shahaadooyinka yaan loo diidan haddii baarlamaankii kale la horgeeyo ma ayagaa doonaya inay cidda kuraastaas ku fadhida shahaadooyinka u diidaan xaggee bay arrintan marka halkeeda ka raadinayaan dadkan xigmadda warqadan loo saa saaray waxaa weeye kuraasta ayagu saaxiibadooda ay u rabeen ay waayeen oo maamul goboleedyada ay ka waayeen inay shahaadooyinka u diidaan hadday awood u helaanba oo ku guuleystaan inay ayagu shahaadada bixiyaan inay shahaadadooda u diidaan kadibna ay dib doorashadooda u dhacdo oo muqdisho oga dhacdo ujeedka ay ka leeyihiin baa intaas ah maamul goboleedyaduna way fahamsan yihiin waxa marka khilaafka keenay oo la isku diidan yahay oo meesha ku jira waa taa ayada waxaa jirtay arrin la xiriirta maxaan ku irahdaa masiirka guud ee dalka iyo qaabkii kuraasta isku bedeli jirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka kusoo darba oo aamoodid markaan inuu abuurmayo sida lagu dhawaaqay isbahaysi marka hore madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kuraastan guddoonka baarlamaanka sidii haba isku bedeli jireen oo beeluhu u kala qaadan jireen in la bedelo oo la abuuro isbahaysi laba beelood oo afarta beelood waaweyn ka kooban ah in la sameeyo oo madaxweynaha si ay u soo celiyaan waa xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka meeshuu mari jiray
iyo gudoomiyaha baarlamaanka marka ismahaysigaas ee la magacaabaha diri digli briefly ee baydhabo sida uu aragtay waxa xilka ku sameeyay runtii horta arintaas anigu ma maqal laakiin nin baan ka maqlahay maareeyaan ka maqlahay warkaas war maareeyo uu soo qoray oo bartiisa Facebook uu soo qoray idaacaddana uu nafteeda idaacadahana uu ka sii daayay oo uu ka sheegayna ahayd arintan arin xilligii dowladda ay jirtay baarlamaankii hore doorashadii dowladdaas dowladdii hore hadda waqtigeeda dhammaaday inay digli mirif ay heshiiskaas gaareen laakiin xogta dhabta ahoon hayo tigitaanka baydhabo oo baarlamaanku madaxweyne lafta gareen uu ku marti qaaday baarlamaanka dir iyo digli mirif leh ma ahan hadafkiisa sidaas dir iyo digli mirif la keliyana ma ahane waa badan yihiin beesha shanaad baa ka mid ah beelaha kale oo soomaaliyeed baa ku jiro waana arrin olola ah oo ka mid a qaabka loo ololeynahayo dib doorashada madaxweynaha ma ahan arrin ku qotanto in isbeddel lagu sameeyo hanaankii hore ee wax loo qaybsaday run ahaantiina haddii arrintaas ay dhacdana dee waxay ila tahay waxaad soomaaliya u wanaagsan ma ahan waayo soomaaliya waxay kasoo gudubtay oo la rabaa inay ka gudubto la rabaa qaabkii qabaa'ilka oo u gudubta xisbiyo laakiin in dib loogu celiyo isbahaysi qabiil waa wax dib u dhac dalka u keenahay aana u wanaagsanayn waana waxaa muhiima keliya in laga shaqeeyo qolada waxaa ku fikirayso hadday jirto waxay qolo ila quman inay ka shaqeeyaan sidii dalkani doorasho qof iyo cod u gaari lahaa si qof kasta oo muwaadin oo soomaaliyeed qabiilku doonaa ahaadee uu isu soo taago madaxweynenimo inuu taa ka shaqeeyo yaa ka muhiimsan ka waxtar badan ee dalka iyo dadkana u ah maxaa ladhaha future inuu hadda ka shaqeeya qaab isbahaysi qabiila ah anugu taasaan dhihi lahaa qolada hadda waxaas ay ku jirtaa deemi jirtaba laakiin warkan ah maareeye uu sheegay ma ahan wax sal a macnaha la hayo cad ma ahan saan anugu xoogga ku haya ama aan ku maqlay waa olola doorasho oo campaign ah oo maaragtay ii sheeg yay ku salaysantaha arrinta ayada ah ee baydhabo la isugu tagahay sidaan xogta ku hay haddii aan xoogaa dhinac wanaagsan ka fiirino oo arrintaaba ay jirtaba lacala kursiga madaxweynuhu laba bilood buu ku wareegeysanayay wixii ka dambeeyay burburkii kursiga guddoonka baarlamaankuna meel buu yaalaasna soo isbeddel in horta la arko dee labadan beelood waan baragno madaxweynuhu ku dul wareegee bal maanta dhinac kale ha u dhaco ama siyaasad ahaan hadhow codkaha la iskugu shubanta ismahaysi qabiil marka hore lasoo abuuro isbeddelkaas miyuuna wanaagsanayn haddaan dhinac kale ka fiirino walaalow waa runta isbeddel markii la yidhahdo waa wanaagsan yahay laakiin haddee isbeddelku wanaagiisu wuxuu ku imaanayaa waddadii loo maro adoo arkahaya waddo wanaagsan inaad u martid oo qof kastaoo soomaaliyeed uu ku qanacsan yahay oo wixii ka soo baxana raalli uu ku noqonahay haddii waddo khaldan aad u martid waa dhibaatadeeday leedahay isbeddel baana raadinahayaa aad tiraahdid maya maya meeshaas haddii xulufaysi uu yimaado oo aan axsaab ku salaysnayn ee ku salaysan qabiil waxaa kaloo imaan karo xulufaysi kaloo qabiil ku salaysan yahay marka arrintaas marka waa dib u dhac bay keenaysaa laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sahlan cidda maanta rabta qabiil kastaa ahaatee inay madaxweyne dalka ka noqoto waxaa u wanaagsan oo miiska saaran oo u baahan inay ka shaqeyso waxaa weeye sidii dalkani axsaabtii uga hirgeli lahayd doorasho qof iyo codana ugu geli lahaa dalkan markaas taasaa ugu muhiimsan
ولو جاري كرا هدفك قف كستو صومالي وليا أنا وحني لا الكاس ينقشرتها يديبها نوع لنا إدا يهوش أسكون جرتوي مالك وانا أحسن يا ودك وانا أحسن ونكون جاري كرنو قف كستو صومالي ربي تانكيس وحقنا أوليا إنه الصاشر والله قبل كرا وحني را 4.5 كا وحوي أنت كان أحزاب ودريرو ومحل إيشك دور شق في أذن اللي هو دريرو ودرك أبو تريرة ما يشاس أي قف كستو صومالي يا وحقه يلا هيا إنه إسوس شرحه مدحوين إسوس شرحه حزب حزبي وكسر عضو كان بين وكان نقض حزبي جيسة وكان بين قريه هل كان سكوي اللي كره تاسع هو أنا أحسن مدة الو جاري كره إنه هلا قف كستو صومالي حقيس كده هن ده وضي يلا تاسع كلنا برامج كي حكس ده وإذا كجاي معنا هي حرونة تي في جسيبية مقدشو waxa barnaamijka martin noogu ahaa Suleyman Cabdi bedel isla markaana ah falaqeeya siyaasadeed oo aanu ka xogureysanaynay arrimo la xiriira kuraasta garbaharri oo markale muran oo ka yimid kadib markii gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ay soo saareen jadwal isla markaana ay sheegeen in laba asbuuc gudahood ay qabanayaan doorashadaas iyadoo wax heshiis aan la gaarin dhinaca kalena uu bilowday dhaqdhaqaaq ku aatan in taa bedelkeeda doorashada kuraasta guud ee wadar ahaan ka imaanaya Jubaland in ayadana lagu dooranayo garbaharri hadii ay dhacdo in Jubaland ay beddesho deegaan doorashada labaad sidoo kale waxaan barnaamijka ku dulistaagnay arrinta la xiriirta ku dhawaaqista jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka baarlamaanka 12aad iyo sidoo kale cid sharciyan u leh in ay iclaamiso waqtiga la dhaarinayo ama shahaadeen kala seenaya xildhibaanada waxa sidoo kale barnaamijka aanu ku soo qaadanay arrinta soo cusboonaatay ee la xiriirta isbahaysiga la magacaabay diriye digli mirfle ee dhawaan uu shaaciyay xildhibaan hore sidoo kale wasiir dalka ka soo noqday maxamed cabdi xayir maareeye oo dhalinay qaar ka mid ah siyaasiyiinta arrintaasi waday in ay hagal daacin sameeyeen waxaana barnaamijka inta badan xogtu ka hayay arrintaas iyo sidoo kale sharciyan baan la wadaagay Suleyman Bedel oo arrimahaas aad ula socday waxa barnaamijka idin la socodsiinayaa Cawil Ciise dhinaca farsamada oo injineer Cabdi Casiis Maxamed Shiil intan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu kulmi doono nabadgelyo hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland